kuwa anaga naga mid ah ayaa la tacaalaya caqabadaha arrimaha bini'aadnimada, waxayna badan isweydiinaa bal haddii jiraan habab wanaagsan oo wax loo xaliyo. Intii markii la eego horumarka xagga saayniska iyo teknolojiyada, qof meel un jooga baana caawin karna, laakiin ma lihin awood aan isku xirma lahayn. Waa mid naga mid ah nimcow kalkaaliso ah isku duwaha arrimaha caafimaadka hooyada iyo dhalaanka ee hay'adda maxalliga ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ah Roberto isku duwaha arrimaha fayadhowrka ee ka caawiya bulshooyinka inay helaan biyo nadiif ah, kana mid ah hay'ad weyn oo caalami ah xagga koonfur Maraykanka. Aqooni suma leh labadooda, laakiin waxay qabaan dhibaatooyin isku dhow inta badan. Nimco waxaa haysto dhibaato weyn, waxaa ka go'an in hooyooyinka uurka leh inay dhammaystaan booqashooyinkooda xarumaha caafimaadka, badqab ay ku umulaan iyo in dhallaanka ay helaan talaalkooda. Laakiin xasilooni daro baa ku qasbaysa inay dadka gurguuraan, hooyooyinkuna inay baxaan iyagoo dhammaysan xanaaneyntooda. Sida darteeda, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu sareeya xagga dhimashada dhallaanka iyo hooyada ee caalamka. Nimco waxaa ka go'an inay sawirka beddesho waxay u badan tahay sida. Roberto wuxuu ka warwalsan yahay xagga biyaha. Ceelasha biyaha ee bulshada waa kuwa wasakhaysan oo haddana cusbaysan koronto biyo sii jiidanaya yar tahay. Roberto wuxuu og yahay inay jidho xaal qaas oo isqaadan karaan bay'adan bini'aadnimo waxaa weeye oo keli ma huba mid ay tahay. Markii la eego teknolojiyadaha badan ee bannaanka yala, sidaan ku helaa tan saxda ee ugu jaban qarash ahaan oo daaweysa biyaha aan haysto. Nasiib wanaag, nimco iyo Roberto waxay qabaan dhibaatooyin isku eg wax ka badan. Waxay labadiihiin xalaaliya helay barnaamijka matchmakerka. Waa xaalad isku xirta shaqaalaha arrimaha bini'aadnimo iyo khubradaha takhasuska. Adeega matchmakerka wuxuu lacag la'aan u yahay hay'ad walba, mid weyn iyo mid yarba, oo u furfuray inay xaliso caqabooyin si hal abuur ah. Markii Roberto iyo nimco ay la tashi la sameeyaan shaybaarka hal abuur arrimaha bini'aadnimo oo hay'adda barnaamijka matchmakerka howlgelisa, waxaa lagu dhiirgeliyey inay codsi khadka internetka soo diraan. Labadooduba codsiga waa la aqbalay. Shaybaarkan wuxuu bilaabay inuu ku mashquulay inuu la xidhiidho hal abuurada cusub xagga teknolojiyada, khubradaha caafimaadka iyo biyaha, hay'adda iyo shirkadaha kuwaasi oo ku sugan dalka gudihiisa, gobolka iyo dibadda, si looga raadiyo xal caqabadaha haysata nimco iyo Roberto. Shaybaarka hal abuurka ee arrimaha bini'aadnimo wuxuu soo bandhigay xirmo xaaleed, taasi ay ku jiraan xaalal badan oo kala duwan si loo qiimeeyo iyo hagitaan qaabka loola shaqayn lahaa hal abuurayaal kala duwan si wax looga barto dabaqida hal abuurka. Nimco iyo Roberto waxaa kaloo ay heleen la tashi ka caawinaya siday u dooran lahaayeen xalka ugu habboon, sida loo tijaabin lahaa, loo ballaarin lahaa iyo dhaqaale looga heli lahaa. Nimco iyadu xaalkeeda maba ahayn mid maskax badan u baahan. Mid ka mid ah xaalalka la soo bandhigay waxaa waday shirkad ka shaqeysa Soomaaliya gudaheeda oo ka taageeraysa shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee tuulooyinka inay dabagal ku sameeyaan talaalka carruurta iyo la isticmaalayo habka diiwaanka elektroonika. Wax dhibaa ma laheen halka ay hooyadu iyo ilmaheeda la aadayso, maxaa yeelay waxaa mar walbaba la socday diiwaanka xoogteeda. Iyadoo kaashanayso halabuuraha iyo shaybaarka hal abuurka arrimaha bini'aadnimo, waxay nimco ku guulaysatay inay naqshadeyso tijaabo yar oo ay u direyso hooyada fariin xasuusinaysa hooyada kulamada soo socda iyo xarumaha caafimaad ee ugu dhow. Qaadashada tallaalada iyo booqashooyinka dhalmada ka hor waa muhiim. Nimco waxay heder bilowday inay ku munaashaqooto sida ay tijaabin ugu ballaari lahaayeen goobaha kale. Roberto isna wuxuu helay wax u dhigma xal ku raadinaya oo ah nidaamka biyoshaandhaynta ee loo yaqaano reverse osmosis. Kooxda shaybaarka hal abuurka arrimaha bini'aadnimo waxaa kaloo ay soo jeediyeen in lagu daro qayb ka shaqeyso cadceed xirmadaha xaalka si ay u suurtagasho in barnaamijka laga howlgeliyo bulshooyinka. Roberto wuxuu tijaabinaya nidaamkan wuxuuna eegaya sida dhaqaale ugu heli lahaa si uu howlgeliyo nidaamka meelaha badan oo gobolka ka mid. Waana cabaynaa taas, Roberto. Hal abuurku wuu shaqaynaya. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato sida barnaamijka matchmakerka uu ku caawin karo inuu xaliyo dhibaatooyinkaaga iyadoo xal hal abuur ah loo sameynayo, fadlan la xiriir shaybaarka arrimaha bini'aadnimo ee hal abuurka. Kooxdeena way jecel yihiin inay adigu ku maqlaan.